السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كنا وعن ونكسن داو ضيال كسر الوادا قد بدا وركنا ودور كرون وخلقن أنا كسر تبين دونو شعبك إتوبيان كه كنا ودمر عالمك أو بنام بحية كوده ودمر أي قوتك أي كويهين دقال علوس أو وليك سعونيه دقان كعن فرتا أحمر ده أو هرمر وعن كسميسي دقال كسعده دقان دودا تي بي الف او سو بندقتي عيدما آد او فرابادن كواسي او اي كوشيكتي ان اي كوسو قبقبتين دقالك اي كولجيران دولة ده فدرالك اي اتوغبية ورورك طالبان او شرعي عصوب كوسو رغي قبلها صحفيين ته اي افغانستان داو ديال كوسو الواده قدبادا سي ايو كوا كالي او فافاسان بلسي انتانان قده قلين وحان كا عصانايا إنا دوسو دعيسو داتكا شعبكا إيه كل باتيسان أباراها إن إلهي سو ورابيو حدي آد أود أولايدا حينا وحان كا عصانايا داتكا سيناد وقر قارتو ميلكستا أو آد جوكتو هالشيرين أود بحسو وحوكا ديميسو قفكا ولالكانا وحوين أيي وطريسا انتاسينا ونغا عصي أنغا بحدا نغا إيدين كييميد داو ديال هدي أن كوبي لون قضبادي حدا عن دين دول مريني شعبك إتوبيان كا إيه كنول ودمده عالم كا أي وحا أي ودان بنام بحيوه كواسي أو أي كو دالبانيان إن ودان كا مريكان كا إيه وليبا ودمده غير يوروب أي كدايان فرقلين تا إيه كوهايان دولة دا إتوبيا شعب كان أو كنول قارضة يوروب إيه وليبا وقويقة أميريكا أي وحا أي باللابين ما اللي مدي الشالي إلا أي حالي السعودي مظاهرات أي سو قبان قابيين جالي ده أحمارضة أي ودامدا سي كنول إياغا أو وليبا كأن دعون أي مريكان كا إنو فرق جرينتا أو كوهايو أو كداي إتوبيا مركاسينا أو يهي مريكان كا دالك دون أيو إن إتوبيا أي بربرتو جالي ده أي وحا أي كدو ديان إن مريكان كا إيه وليبا رجل بيت كا أي بومبونيان dagaalka ka socda Itoobiya isla markaasina dalka oo dhibaato badan ay ka jirin ay khalkhal siyaasadeed ay galiyeen markii Abiy Ahmed uu ka hor yimid qorshihii iyaga ay doonayeen shacabka madan baxyada dhigayo ayaa waxa ay wadamadaasi ay ka codsanayaan in wadamada reer galbeedka ee inta badan fargelinta ku hayo Itoobiya inay bannaanka ay ka maraan isla markaasina Itoobiya iyadu ay ka tashato ayaheeda fargelinta shisheeyana laga daayo dagaalo culus ayaa wali waxa ay ka soconayaan deegaanka aan farta dagaalo culus ayaa ka socdo kaasi u dhaxayo ciidamada dawladda iyo kuwa isbahaysiga OLA iyo Tigreega ayaa si weyn ugu dagaalamaya deegaanka aan farta iyo waliba waqooyiga Shabeelka dagaalada ayaa ka socdo aagag muhiim ah kuwaasi oo labada dhinacba ay isku fara saarayaan dhinacyada dagaalamaya ayaa inta badan waxa ay kala sheeganayaan guulo hordhac ah mid kastana waxa uu leeyahay anaga ayaa guuleysanay dagaalka ka socdo deegaanka aan farta ayaa waxa uu galay isbuucii saddexaadii isoo halkaas la isku mari la yahay inkasta oo mar waliba ay soo baxayso guulo hordhac ah balse sida caadiga ah dagaalku habeen iyo maalin waa uu socdaa si aan kala joogsi lahayn isla markaasina labada dhinac ayaa waxa ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasi oo ay ku duqeynayso ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku jiro halka OLA iyo Tigray iyagana ay iskaga caawinayaan lidka diyaaradaha ee waliba ay garbaha ay kiridayaan iyo kuwa gaadiidka oo saaran dagaalka ka socda deegaanka Canfarta ayaa waxa uu saameyn togan uu ku yeeshay intaba shacabka deegaankaasi kuwaasi oo ka cabanayo in dagaalka halkaasi ka socdo dhibaato aad u weyn uu ku hayo isla markaasina macluul aad u ba'an ay dadkaasi ay ka cabanayaan inta badan dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa ku barakacay dad aad u badan oo qaarkood ku baxay wadamada deriska kuwa kalena u qaxay deegaanada hadda nabada ay dul hoganaysa inkastoo laga baqayo in dagaaladu ay gaaraan inta badan dagaalka ka socda dhulka Canfarta ayay TPLF waxa ay doonaysaa inay ku gaarto wadada Jabuuti Addis Ababa iyaga oo doonaya inay wadadaasi inta badan u ah wadada kaliya ee Itoobiya oga yimaado wax walba oo ay u baahan yihiin zaad ee inay kala xiraan hadii wadadaasi ay xiraan la og yahay in Itoobiya amnigeeda uu khalkhal u galayo ahmarada ayaa waxa ay sheegeen in ay ka sameeyeen horumar wanaagsan dhanka dagaalka
xamaarada ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay wadeen dagaalo ay kula jiraan dawladda dagaal ay kula jiraan aan dhahay ciidamada TDF ta ee ku soo duulay deegaanadooda abaabulkii xamaarada ee dhowrkii bari u dambeeyay ee wadeen iyaga oo kaashanayo jabhadooda faano ayaa waxa ay sheegeen inay horumar wanaagsan ay ka gaareen isla markaasina dhul aad u fara badan inay ka qabsadeen ciidamada TDF ta dulka ahmaarada ayaa dhowrkii bilood ee u dambeeyay waxa ka socday dagaaladii ugu badnaa halkaasii oo ay duulaan ay ku soo qaadeen ciidamada TDF ta iyaga oo la wareegay dul aad u ballaaran oo ahmaaradu ay leedahay inkasta oo ahmaaradu ay ka caban jirtay in dawladda faraka Ethiopia aysan garab siinin isla markaasina ay ka gaabisay in dadkaasi ay hubeyso balse haddu waxa ay ka faa'iideysanayaan hadalkii ra'iisul wasaare Abi Axmed ee ahaa in shacabka ay ishubeyaan isla markaasina ay ka hortagaan dagaal yahanada TDF iyo wali uu ku sheegay argagixisada in la iska celiyo inta badan dhulka ahmaarada ayaa waxa ka socdo barakacyo aad u badan kadib colaadihii ka socday muddo sanad ku dhow dhulkooda halkaasi oo waliba dadka deegaanka ay dhibaato badan ay ku qabaan dagaalada halkaasi ka aloosan jabhada faano ayaa waxa ay ku faantay in ay dhulki ka maqnaa qayb ka mid ah ay soo celiyeen dagaalkana wali ay sii wadi doonaan ayna ka guuleysan doonaan waxa ay ku sheegeen cadawga ku soo duulay dhulkooda TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin militariga ciidanka dawladda faraq Ethiopia oo ay tiri waxaan ku soo qabanay dagaaladii dhawaanahan ka socday bannaan aad u weyn ayaa waxa buuxiyay ciidan kumanaan gaaray kuwaasi oo la arkay iyagoo ay ilmeynaya qaarkoodna cadaalad ka dalbanaya TDF ta ku dhawaaqay ama nadila ama nasiidaya ama naxira balse bannaankan aadna u ciqaabaysaan inaga siidaaya inta badan dadka arrimahan falanqeeyo ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay inta badan dowladuski ay sameen jirtay TDF kaasi oo ay ku soo bandhigi jireen ciidamo ay ku sheegeen ama ay u soo xiraan diriiska ciidanka federaalka Ethiopia ayna leeyihiin waa ciidamadii dowladda federaalka Ethiopia kuwaasi oo ay sheegeen inay ku soo qabqabteen dagaaladii halkaasii ka socday inkastoo dowladda federaalka Ethiopia eedo lafteedu maalmo dhaweyd ay bilowday in ay dad ay soo qabqabtay ay ku sheegto waa TDF waxaana ku soo qabanay dagaalka inta badan dacaayadaha iyo barabagandada dagaaladu ayaa waxa ay ku soo badanayaan Ethiopia iyadoo labada dhinacba ay isku adeegsanayaan nin kasta iyo wixii uu awoodo barabagando ama uu sheegi karo dawadeel hadii aynu aan dhankaas iyo caalamka dalka Afghanistan ayaa sharci cusub oo Taliban ayaa ku dhawaaqay ku soo rogay haweenka laga mamnuucay ayaa waxa laga mamnuucay inay ruwaayadaha ay ka soo muuqdaan telefishinada dalka Afghanistan gabdhaha suxufiyiinta ee warka tabiye ama akhriyo telefishinada ayaa sidoo kale lagu amray inay soo xirtaan xijaabka inkastoo raacaasi aysan sheegin nooca loo isticmaalayo ee xijaabka ay xiranayaan dumarka warka akhrinayo wariyasha ayaa sheegay qaar ka mid ah in xeerkan uu yahay kuwa cadeyn u ah amaba ay mataqanay aan si fiican aan loo sharaxin balse laga cabsi qabo in gabdhahaasi ay dhibaato ay kala kulmaan Taliban ayaa la wareegtay awoodda dalka Afghanistan bartamihii bishii August waxa ayna laga cabsi qabaa in ay si tartiib tartiib ah ay ugu soo rogaan xayiraad adag beesha caalamka ayaa in badan waxa ay ka cabanayeen in gabdhaha ku nool dalka Afghanistan ay dhibaato ay u geystaan inkasta oo kooxda markii ay la wareegtay Islaamiga dalkaasi ay sheegeen in aysan jiri doonin dhibaatooyinkii hore ay u geysan jireen in aysan dalkaasi aysan ku soo rogeynin awaamirtii 2011 xilkanka laga qaaday ay waddankaasi ku maamulayeen markii 1996 dalkaasi ay la wareegeen dawadiyal waxa intaasi inoo dhan war wixii dalay dibad inaga soo gaaray oo halkan aan ku soo tarinaynay intaan warkan mid ka xigo ku kulmayday baydmo nabad galiyo.